iyadoo amaanka magaalada caasimadda Muqdisho muddooyinkii u dambeeyay uu ahaa mid soo hagaagaya ayaa haddana waxa uu duqa magaalada Muqdisho sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la sii adkeeyo amaanka dalka. Kadib kulan looga hadlayay xoojinta amaanka dalka oo lagu qabtay degmada Wadajir oo ka mid ah 17 degme ee gobolka Banaadir ayaa waxa goobjoog ka ahaa duqa caasimadda Muqdishana gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish, taliyaha booliska sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood oo kale ah degmada Kaxda Wadajir Dayniile iyo sidoo kale degmada Dharkeenley. Kulankan amniga oo ahaa mid isla xisaabtana ayaa waxaa diiradda lagu saarayay hoobiyooyinkii dhowaan lagu tuuro xalana ee laga soo tuuray degmada Wadajir, iyadoona taliyaha guud ee gobolka Banaadir uu sheegay in ay muhiim tahay in ay wada shaqeeyaan taliyaasha qaar ka mid ah degmooyinkii ku sugnaa halkaasi iyo gudoomiyasha ka arimiya. Duqa caasimadda Muqdishana gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in amaanka dalka uu yahay mid la iskula xisaabtamayo, isla mar ahaantaana looga baahan yahay degmooyinka ugu muhiimsan in amaankooda la adkeeyo, gaar ahaan kuwa qaar uu tilmaamay oo ah in mararka qaar ay dhacdo in laga soo tuuro hubiyaal kuwaas oo lala beegsanaya xalane. Waxa uu duqa caasimadda Muqdisho sheegay in taliyaasha degmooyinkaasi looga baahan yahay inay la shaqeeyaan gudoomiyaha, waxaana sidoo kale gudoomiyaha looga baahan yahay buu yiri in dhankooda ay isla xisaabtan ku sameeyaan gudoomiyaasha waaxyaha degmooyinka. Kulankan oo ahaa mid saacado badan socday, saxaafaduna ay dibadjoog ka ahayd, ayaa inta badan waxaa la iskula xisaabtamayay dhanka ammaanka, iyadoona taliyaha booliiska uu sheegay sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar in marnaba aysan gorgortan gelayn in markaasi la damciyo ammaanka magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana uu sheegay in ay jiraan mararka qaar dad ka shaqeynaya falalka lidiga ku ah ammaanka dalka, taasina ay muhiim tahay buu yiri in laga hortago. Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.